waxa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyay shirka maalgashiga shirkadaha Soomaalila oo muddo 2 cisha ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Markii uu shirku soo gabagaboobay, waxa halkaas shir jiray si wada jir ugu qabtay madaxweynaha hay'adda One Air Mr. Larry iyo agaasimada ku xigeenka hay'adda Shuraako Cabdikariin Goole, waxayna sheegeen halkaas laga hadlayay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaalila. Ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay Cabdikariin Goole, waxaana uu yiri: "Isaga Soomaalila waxaan ku qabanay shirki saddexaad ka hadla investment ka Somali Investment Forum waxa shirkan soo qaban qaabiyay hay'adda Shuraako iyadoo kaashanaysa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo rugta ganacsiga ee Soomaaliya waxa kaloo naga qayb qaatay xagga sponsorship ka World Bank Group iyo Gale Project oo USAID Fundraiser waxa kaloo gold sponsors waxa ay Dahab Shield Group Some Power iyo Pure iyo waxa kaloo sponsor gareeyay company kale oo local ah marka shirkan uu jidis waxay ahayd in la tuso caalamka inay Somaliland open for business Somaliland open for investment Somaliland inay diyaar u tahay in la maalgashado in business laga furto oo laga faa'iido Shuraako waa program ka mid ah One Earth Future Foundation marka waxaanu investment ka sameynay halkan Somaliland fasalkiina waa successful uu nagaxay ujeedadu weyn wax weeyaan in laga abuuro shaqo abuur la abuuro marka bisnisadu kobcaan iyo marka shaqo abuuraan abuurkaasna qayb qaato horumarka wadanka marka shirkan ujeedadu weyn waxay ahayd in laga wada hadlo fursadaha ka banaan ganacsi maalgashi iyo challenge ka jira sidii marka arintaas xal lagu heli lahaa keynote speaker ka ama waxa shirkan furtay Aamina Dr. Aamina Xirsimoog oo ah ganacsade weyn oo reer Soomaaliland ah deegaanka wadanka Uganda ayaa aad uga hadashay fursadaha maalgashiga ee ay ka sameysay Uganda in xagga laga sameeyo iyo sidii ay u bilowday ganacsigeeda markii hore Shuraako email gelisay markii hore aanu caanaha iyo malabka soo saari jirnay laakiin maanu backing green jirin oo ma garatay way naga khasaari jireen marka Shuraako aan email gelisay kadibna imanka waxaanu bilownay inaanu moorino caanihii geela waa kuwan waa iyagoo waaweyn waa iyagoo kuwani waa hal doolar kuwana waxaan u siinaa $3 baanu siinaa marka imika waxay uuli karaan 24 saacadood laakiin hadda waxaanu soo saarnaaba ma gaadhaan 6 saacadood kadib way dhammaadaan waad ogtahayoo dee dalkeenna aad baa loo isticmaalaa caanaha geela marka imika 6 saacadood ayay ku dhammaadaanba sidoo kale waxaanu soo saarnaa malabka malabka kale waan soo saarnaa waxaan nahay shirkadda ugu caansan ee Soomaaliya ee malabka soo saarta Somaliland ilaa Soomaaliya waa shirkadda ugu malab badan baan u nahay oo ma garatay in maalgelisay waxaanu ahayn dadkii ugu horeeyay ee la maalgeliyay markii u horeeyay dadkii koowaad ee la maalgeliyay baan u ahayn waana deyn ayaa ma garatay ay ku maalgelisaa Biladul Saara ayay nagu maalgelisay deyntiina waan iska celinay hadda intii u dambeysay baanu sii maranaa way naga dhammaatay haddana waxay diyaar noola yihiin inay wixii kalena u baahano ayna siiyaan sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay Mr. Larry waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu kobcinayo dhaqaalaha Soomaalila Nishaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa